bismillaahi raxmaani iraxiim kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan mara caddashow waa kowda bisha sida sanadkaaqodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah amniga netanyahu oo si weyn loo adkeeyey cabsi laga qabo dowladda iiraan daraaddeed wasiirka arimaha dibada ee dowladda mareykanka fariinta uu dowladda qadar u dhiibay si loo gaarsiiyay dhinaca iyo dowladda iiraan waxaan kula wadaagi doonaa socdaalka uu doonayo inuu ku tago wasiirka arrimaha dibadda qaar ka mid ah dalalka bariga dhexe israa'iil waxay ku dhawaaqday inay qaarijiyeen maxamed dayf oo ay xaqiijinayaan dilkiisa xamaasna arintaasi way ka jawaabtay waxaa kaloo aan eegi doonaa waa kuma waasim shacbaan oo lala dilay ismaaciil haniya qodobo kale ayaa raaci doona sida macluumaad gaar ahaaneed oo ku saabsan kaalin intee la eg ayaa diip stateka israaiilgu ku lahaa qorshaynta iyo dilka ismaaciil haniya iyo fu-aad shukri arrimahaasoo idil ayaan diiradda ku saari doonaa qaybtan insha allah soo dhawaada saaxibyaal meel kastoo aad joogtaan laisaar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay baxriminta i v f waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan allah ayaa bixiye ah iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah isdiiwangeliddu waxay ka socotaa xarunta marwe virtirity center muqdisho taleex وحفا فاهينا كالحرير تليفون الشاشة بانانا بي وحيكو سهل يسا إن إهل كادا أو جوغا سوماليا إثيوبيا، كينيا سودان سودان تكون كونفوريت جيبوتي إمارات كي كا كبانانا اما إي يوكي إنا تودري كرت بي بلاي ستور أما أبي ستور في إهل سوماليا كينيا أي دربابا العكتو دا أوهلا إي في سي بلاس بازا، زاد سهل تي بلاس iyo sombank banana bey waxaa kuu soo kordhiyey xawaalada tawakal hadda lasoo deg oo hilqiima dhimis labaatan boqolkiiba ah mar kale iskusoo noqod wanaagsan waxaan ku hormarayaa macluumaadka kooban ee ku saabsan sida uu baahiyey jannaalka labiyotobnaad oo israa'il ka soo baxa hay-adda sirdoonka gudaha israail ee shiimbeed loo yaqaano ayaa shaacisay in la adkeeyey amniga ra-iisul wasaraa israael benyamin netanyahu iyada oo laga baqayo saameynta jawaabta dowladda iiran ee dilkii ka dhacay magaalada tehraan oo lagu dilay ismaaciil haniya madaxii xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa xamaas sida talefishinka al-jasiire uu baahiyey isagoo kanaalkan soo xiganaya hay-adda shimbeed amniga iyo ilaalada qaaska ee ra-iisul wasaare netanyahu ayay aada u kordhisay sidoo kale waxaa la adkeeyay amniga golaha wasiirada israa'il iyadoo oo kulan la ysugu yimid xalay go-aan lagu qaatay in madaxda amnigooda la adkeeyo waxaa sidoo kale lagu waramayaa in hooyga ay degan yihiin ilaalo cusub lagu kordhiya madaxda israil maadaama laga baqanayo jawaabta dhinaca iyo dowladda iiraan socdaalka raisul wasaare netanyahu uu ku tagayo meelo qaar ayaa la joojiyey sidoo kalena waxaa lagu waramaya in talaaviib guud ahaan heegan la geliya nidaam difaaciidka ka hortagi karaya weerar kasta oo dhinaca iiraan ka yimaada aayatullahi cali qomeni hogaanka iiraan ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay ka jawaabi doonaan weerarkii lagu dilay ismaaciil hani ee ka dhacay magaalada tehraan waxaana wargeyska new york times oo maraykanka kasoo baxa uu sheegay in saddex diblomaasiyiin ah oo iiraani ah laga soo xigtay amarkan kama dambaysta inuu bixiyay ayatullahi qomeni weliba wuxuu yidhi waa in si toosa loo bartilmaamaysadaa israaiil iyada oo laga jawaabayo wixii ka dhacay magaalada talaafiib sidoo kale kulan degdeg ah ayuu amray inay isugu yimaadaan golaha sare ee amniga qaranka ee dowlada iiraan macluumaadka waxaa intaasi ku darayaan ina iiraan qorsheynayso inay agagaarka talaaviib iyo magaalada xayfasalliga militer oo ku yaala ay duqeeyaan waxaana la isweydiinayaa halkay jawaabta ka imaan doonta mi dhinaca iiraan m yemen masiria mise dagaalyahnada kusugan ciraaq mise xubnaha kusugan gudaha dalka lubnaan dhinaca kale sida telefishinka aljaziira uu baahiyy isagaoo kasoo xiganaya telefishinka c nn ee dalka mareykanka wasiirka arimaha dibada ee dowlada maraykanka antony blinkin ayaa wasiirka arimaha dibada ee dowlada qatar ahna raisl wasaaraha dalkaasi waxaa lagu waramaya inuu fariin udiray fariintaas oo dhinaca iiraan la marsiiya ama loola jeeday in iran la gaarsiiyo fariintu wax kale maahan waa ina iiraan xaalada ay dejiso sidoo kalena aysan ka jawaabin wixii ka dhacay magaalada tehraan oo caasimada dalka iiran iyo wiii ka dhacay magaalada bayruut oo lagu dilay fuaad shugri wakaaladda wararka ee dowladda qatar ayaa shalay waxay baahisay in sheekh maxamed bin cabdiraxmaan bin jasim al thani uu helay telefoon ka yimid wasiirka arrimaha dibadda ee dowlada mareykanka waxay ka wada hadleen arrima gobolka ku saabsan iyo dhulka falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto arimaha wada hadalada dagaalka sidii loo soo gabagabayn lahaa iyo xasrada guud ahaan ae ka jirta bariga dhexe waxaana lagu waramayaa in antony blinkin farriintan uu gaasiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda qatar kuna yiri fadland naga gaarsiiya iraan xaalada hadejiso kajawaab wdhaa sid alewaa soo baaya maclumaadka kusaabsan anton linkin inu ku wajaan yahay wadamada barigadhexe hakas iiaduaadag taay waabaaudiray dadagobaiqybkanda sid arada oo aboojinawaaawayaababajoojiraaaka dhaqangasaa magaalada kha si aladuaysan faraa kagasii bixin sidoo kalena waa in la dejiyaa buu yihi xiisada udhexaysa israaiil iyo lubnaan iyadoo sidaa ay tahay dad badan oo shacab ah oo muslimiin ah iyo dowladaha carabta ayaa siyaabooyinkala duwan waxay kaga hadleen wixii ka dhacay magaalada tehraan dhammaantoodna waxa ay ka digayaan katarta ka dhalan kartaa dilkii ismaaiil hniy waxyaabaakasoo kordha qodobka barnaamijyadeen kal ayaan ku ogaandoon insha alla ma doonaysaa adiga iyo caruurtaada inaad ka faaidaysataan fursadan oo aad gurigiina ku barataan تفسير كقرآن كريم كحفظين تا لقد عربية أقرس إيا قرآن كا كا إيه معد كالوحيين كا وحوكو دياري فرصة مهمة كفا دا دا معت إذا سؤال لحل التلفون هذا شاشة دا كموقضة سند إذا ماذا إسرائيل أيام ما أنت سر رسمي أقول رواقع حقيقيين دلك تاليه عيسى دين القسام محمد الضيف كده ماركي لبطو دبات كهور ويرر كفولين قان يونس ودين عقون فريد ومقالة waxaana sargaal u hadlay xogogayska caabinta ee falastiiniyiinta uu sheegay in xaqiijinta ama beeninta shahiidnimada maxamed dayf ay tahay mid u taalla xarakada qoraal ay soo saareen ciidamada israa'iil maanta ayaa lagu yiri waxaan xaqiijinnay kadib markii aan helnay xogta rasmiga ah in duqayntii dhanka cirka ahayd ee ka dhacday xerada mawaasi lagu dilay maxamed ad dayf taliyihii guutada ciise diin alqasaam garabka militari ee dhaqdhaqaaqa xamaas wasiirka gaashaandhiga israaiil yocof gaalaan ayaa dhankiisa waxauu sheegay in dilka addayf uu ka dhigan yahay tallaabo weyn oo loo qaaday la dagaalanka xoogagiska cabinta ee falastiiniyiinta uuna ka mid yahay mid ka mid a hadafyada ugu muhiimsan ee dagaalka ay u galeen ciidamada israaiil sida uu sheegay yocof gaalaan isla gaalaan ayaa waxaa laga hayaa macluumaad ku saabsan inaysan ka adkaan karaynin xoogagiska cabinta ee falastiiniyiinta hadalkaas oo toddobaadya buuqka dhexdheeliya gudaha israaiil دانك كالعزاد الرزقي او احبين كتر سنحفيز سياسة دا اي حماس وحو ان لحقيت يو أملا إن انكرو شهيد ماذا مدكا مدا مدح دا قسام و اهرنو تالا هو غانك قوتا دا دينا القسام يهو غانك حرقا دا اي ما اهان مدو تالا سراكيش عيدن کا ملتاريق اسرائيل سيدا دراد محمد ضيف واو نولي ايو يري سرقال كان بشي جولاي إنو نصور دافنا افر يتو بنكي دي عيد اسرائيل ايا حسوغ وحي كا جيستين المواسي galbeedka magaalada qayunis halkaasi sagaashan falastiiniyiin ayaa lagu dilay saddex boqol oo kalena waa la dhaawacay waxaana ku jira dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmayba tobanaan caruur iyo haween ah raiisul wasaaraha israaeil binyamin netanyahu xilligaasi wuxuu yidhi howlgalka al mawaazi waxaan ku beegsanay maxamed dayf iyo ku-xigeenkiisa raafi salaama laakiin ilaa iyo hadda ma jirto wax xaqiijina oo ku saabsan dilkooda laakiin maanta ayay soo saareen warka ay leeyihiin waxna xaqiijinnaa dilka mas-uuliyiintan dhinaca kale khaliil al xaaya gudoomiye ku-xigeenka dhaqdhaqaaqa xamaas ee marinka gaza ayaa xilligaas beeniya warka ay faafiyeen qeybaha kala duwanee israil ee ku saabsanaa dilka maxamed dayf ee weerarkii xerada almawaasi waxaanu carabka ku adkeeyey in raiisul wasaaraha israil uu doonayo inuu ku dhawaaqo guul been abur a sidaas si lami ana maxamed dayf dgawriy waa intaasku dira warsisiiy tlefnkjraakjuly waxaan u sheegaynaa netanyahu in maxamed addayf hadda uu ku maqlayo oo uu ku jeesjeesayo beentaada isagoo carabka ku adkeeyey in netanyahu isku dayayo iyada oo loo marayo howlgalladan si u u u fashiliyo wada hadalka isdhaafsiga maxaabiista iyo joojinta dagaalka ka soconaya magaalada khaza xooga geyska caabinta ee falastiiniyiinta marka gebi ahaanba warkan waa ay beeniyeen maanta ayaa mar kale ay saraakiisha ciidamada israa'iil ay soo saarayaan macluumaadka ku saabsan inay dileen maxamed addayf sidaa oo kalena hogaan badan ayay israailiyiinta sheegteen inay dileen inkastoo sicad aysan u sheegin haddana dilka loo geystay ismaaciil haniya dhowr saraakiil amerikana iyo kuwo ka tirsan isral ayaa laga soo xigtay inay israailiyiinta iyaga ay ka dambeeyeen waxay kula tahay qaybtoos aragtidaada ku reeb waad mahadsan tahay نقاق حماس أي وحي أوبر الضيقين واسم أبو شعبان وحو كم إذا هذاك تا أنت ور كل جبرت المام يستدي حماس إسماعيل هنية واسم وصاحبك يا إلى ليها إسماعيل هنية كاس وكسقنا حلقي الذي يقولك كودكنا قولك هنية أوجوجي سيد الله قصو حقت إلى كترسن نقاق حماس واسم أبو شعبان wuxuu ka qalinjibiyey kulliyadda shareecada iyo qaanuunka ee jaamacadda islaamiga ee magaalada ghaza wuxuu halkaasi uka qaatay shahaadada koowaad ee jaamacadda wuxuu shaqadiisa madaniga iyo maamulka uu ka bilaabay isaga oo kalkaaliya u ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha shahiid saciid ziyaam oo israa'iiliyiintu ay dileen laba kun iyosagaalkii dilkii siyaam kadib waxa uu u wareegay la shaqaynta ismaaciil haniya markii raiisul wasaare uu ka ahaa maamulka falastiiniyiinta booskaas ayuu joogay ilaa shalay uu ka shahiidayey ilawareedye kusugan dhinaca xamaasna waxa sheegeen inwasiim uu aaa xubin caankguutadaasam dedautaaagwa sido ae wuuku firfircoona kaalintii ukulahaa howlgallada ciise diin alkasaam awyn k laayen dilka maail niya marka hore si aan sheekada ufahno tat waxaaloola jeeda waa koox siyaasiyiin iyo dhinaca amniga ah او قاعدة جو انا ذا دا كما دام بيستا دا ها قذاشي سنة كما مولا اسرائيل يعني شيك كذا امنيجا يو جيت او اهمر والباب برغاني مدي شالي أيام مجالا ذا تهران وحال لغود واقين لغود لما ذا حيث يا صد يا حماس اسماعيل هنية سيدو كالانا وحا لبنان يكود لين اسرائيليين تفؤاد شكري او ها جانتي ميديك حسن نصر الله وحي فلان قياشو اي قبان ان لبضان شرقو لإسرائيل اي فوليسي اي الباب دا افوري دونان سيدي او اسي بلاران لحاد دقال كم كمدال دا غزة. waxaana dhici karta inuu dhaco dagaal aad u weyn oo laga yaabo inuu isi rogo dagaal goboleed oo dhan walba ah waxaa lagu qiyaasaa in argoosiga xamaas iyo xisbullah uu noqon doono mid aad u xooggan gaar ahaan ururka xamaas waxaa la saadaalinayaa in dagaalyahanadooda suuragal ay tahay inay gudaha talaafiif iyo magaalooyina kale israa'iil ee xoogga ku haysato ay ka fuliyaan weeraro ay ugu aargudayaan ismaaciil haniyaab sidoo kale xisbullah ayaa hanjabaad xooggan soo saartay xitaa iiraan waxay ku hanjabtay inay si toosa dagaalka ugu biirayso oo ay gantaallo ku weerari doonaan gudaha israa'iil dhammaan xisaabaadkaasi waxaa lagu soo bandhigay shirkii lagu go'aamiyey in lagu qaarijiyay ismaaciil haniya waxaana shirkaas oo saacado badan socday ka qaybgalay sida uu daabacay wargeeska al-sharquul awsad raiisul wasaare benyamin netanyahu wasiirka gaashaandhigga yocof galand wasiirka isgaarsiinta iyo istraatiijiyada ron demer taliyaha ciidamada israa'iil xersi halaafi madaxa muusaad iyo taliyaha hay-adda sirdoonka gudaha ee shiimbeed iyo hogaamiyaasha kale ee amniga shirka waxa uu bilaabmay sideeddii fiidnimo ee talaadadii waxaana uu ahaa mid aan loo kala kicin dhammaan xaaladahana waa la darsay lama kala kicin ilaa laga fuliya dilalka fu'aad shukri iyo ismaaciil haniya subaxnimadii arbacada haddaba maxay taas ka dhigan tahay marka hore waxaa la yaab leh waa isku dhafka kuwa go'aanka kama dambaysta leh dilkuma ahayn go'aanka dowladda midigta fog ee netanyahu uu hogaamiyo balse wuxuu ahaa go-aan ka soo baxay maamulka qarsoon ama waxaa loogu yiha diibe state ee israaeil inta badanna diib stateku waxa ay sameeyaan xisaabin ballaaran oo qoto dheer balse su-aasha waxay tahay maxaa sababa in diib stateku ay netanyahu iyo wasiiradiisi kala taliyaan go'aankan ma waxaa jira dana ka wada dhexeeya tani waxay u muuqataa inay tahay sirta danaha labada dhinac oo kulmay waxaa kaloo suuragal ah inay kasii qoto dheer tahay haddaba maxay tahay danta db stateka ugu jirta dilka ismaciil haniya iyo fu'aad shukri halkan ayaan ugu imaanaynaa ujeeddada dhabta ah ee danta db stateka ugu jirta shiqoolladan khilaafyada iyo isqabqabsiga gudaha israeil ka taagan ayaa ah kuwa aan ka saameyn yareen xisaabaadka gobolka iyo kuwa caalamiga ah ciidanka israa'iil iyo inta kale ee laamaha ammaanku waxay la kulmayeen fashil istraatiijiyadeed iyo mid xisaabeed oo gobolka iyo kuwa caalamiga ah ciidamada israail iyo inta kale ee laamaha ammaanku waxay la kulmeen guuldarradii ugu xumay taariikhda israa'iil si loo daboolo guuldaradaasi israa'iil waxay dulaanay ku qaadee magaalada khaza oo inta badan burburisay shacabkiina ku xasuuqday halkaasi oo ku dhawaad afartan kun oo ruux oo caruur iyo haween ah ayay ciidamada israaiil ay dileen waxay burburiyeen jaamacadihii iskuulladii masaajidadii suuqyadii iyo dhammaan kaabayaashii nolosha waxaa kaloo ay dileen culummo saxafiyiin dhakhaatiir hal abuuro iyo haldoorkii bulshada magaalada khazaab mid ka mid a yoolalka foosha xun ayaa ah in laga soo tago oo calaamad aanan go-oynin lagu xardho xasuusta dadka shacabka ee falastiiniinta si la mid ah sida maraykanka uu shacabka jabaan xusuustooda ugu hardhay xanuun aan qarniyo ka go'aynin gaar ahaan markii magaalooyinka hiroshima iyo nagazaki lagu dhiftay bamkii ncleerka dagaalki labaad ee dunida sidoo kale waxaa la mid a xusuusta shacabka jarmalka gaar ahaan shacabkii ku noolaa magaalada dresden oo ay xasuuqeen ciidamadii xulufada intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida laakiin dhammaantood ma aysan gaarin hadafyadii dagaalka sawirka ugu dambeeya ayaawli ain ciidamada a ooawood a haystana boqolaal diyaaradood oo casri ah gantaallo xooggan iyo kumanaantan oo waxyaabaha qarxa haystana ay baaxadda iyo casriyiinta hubkooda marka laga yimaado ay taageero ka helayaan maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka laakiin weli xitaa hal hadaf ma aysan ka gaarin dagaalka iyo xasuuq ay ku hayaan shacabka magaalada khasa in ka badan toban bilood waxay la dagaalamayaan xoogogaska caabinta ee falastiiniyiinta oo dagaalyahnadooda ilaah afartan kun oo askari lagu qiyaaso

waa wax shidaalka kusii shubaya dagaalka iyaga oo weeraro kala duwan ku qaaday iiraan suuriya lubnaan iyo yemen nin filosofora oo dalka ruushka u dhashayna waxaa laga hayaa haddii la weeraray caasimadihii iiraan suuriya lubnaan iyo yemen taasi miyaanan ahayn dagaalkii saddexaad ee dunida bilowgeysa haddaba hay-adaha ammaanka ee israa'eil oo la sheegay inay si toosa amarka u qaataan diib stateka ama dowladda qarsoon ayaa go-aan ku gaaray inay soo ceshadaan sharaftoodii luntay wax kasta oo ay ku kacdo sidaas awgeed waxay ka faaidaysteen habacsanaanta amniga ka jirta magaalada tehraan waxaana ay qaadeen weerarka ay kudileen madaxii siyaasada ee xamaas ismaaciil haniya si dilkiisa loogu mashquuliya rayo caamka iyo dhinaca kale in israaiil isu muujisay inay tahay awooda kliya ee gobolka ka jirta iyadoo sidoo kale muujinaysa inay leedahay awood ay uga hortagto katarta uga imaan karaysa iiraan iyo dowladaha kale ee gobolka waxay kula tahay qaybtoos aragtidaada qureeb waad mahadsan tahay falanqayntii guud ahaan ee qaybtaan waa nagintaa mid la mid intaan ku kulmi doono nabadgelyo